بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبضي إذن كيم بردقي استيال كسو دوا دا مركلة يو برنامج كاني فاقداد دا عيارها برنامج كان فاقداد عيارها ديقي استيال قدبا كلا قدسان أي نكسو قادان دوناها قدبا دا ينو برنامج كان كفاقدي دونانا وحا كامدا حدقا مسلم كاه النقولو كنتيو محكم الله سو تاقيو إيا فافاين تكيس كيس لغوها استو برنامج كاياد كمغلي دونتا geesta kalena waxaad ku maqli doontaan waqtiga la filayo in lagu dhawaaqayo go'aanka maxkamadda CAS ee raacfaanka Manchester City oo la shaaciyay. Sidoo kale waxaan warbixin digahayna wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta Khamiis. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa dhageystayaal kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha. haddaba in soo qaadano qodobka daafurka oo noqon doona barnaamijka faaqidada ciyaaraha waxa soo baxay war lama filaan noqdiyo ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in xidiga khadka dhexeeya kooxda Chelsea Nicola Kanté lagu amray inuu maxkamad soo fuulo sidoo uu sheegay wargeyska France ka soo baxaa Kanté ayaa u haysta wakiilkiisa hore kaas oo sheegay inuu xaq u leeyahay in lacag dhan 3.4 milyan oo pound looga qaado Kanté kadib markay Kanté iyo wakiilkiisu ku fashilmeen iyagu dhexdooda wax heshiisa gaaraan wakiilka ayaa soo buuxiyay shuruudaha looga baahnaa taas oo dhalisay in Kanté gurigiisa iyo xarunta guud ee Chelsea loo geeyo warqada lagaga doonayay imaantiga maxkamada wakiilka ayaa sheegtay in lacagtan sababta uu xaq ugu leeyahay ay tahay inay ku jiraan shuruudaha heshiiska Kanté ee Chelsea waliba lacag uu mudna markii uu Kanté qandaraas la galay shirkadda Adidas Kanté ayaa warbixintu intaas ku darsay inuu isku dayay inaan kiiska la gaarsiin maxkamada isla markaana uu ka dhuntay wakiilkiisa hore ka hor intaan sharciga si rasmi ah loo soo marin iyadoo ay in muddo ah soo wada shaqeynayeen Kanté iyo wakiilkiisu ayay ugu dambeyntii sanad ka hor kala dhaqaajiyeen marka laga yimaado in kiiskan loo haysto ay maxkamada laga doonayo Kanté Kanté ayaa dhaawac ka soo laabtay tababarka shakhsiga ahna kooxdiisa Chelsea bilaabay walow ugu dambeyntii uu ka laabtay iyadoo warwar gelisay xaaladiisa caafimaad wajiga labaad ahna in la ogol yahay in ciyaarihanada kooxdu ay tababarka wasi wada jira u sameeyaan ayaa dhawaan si rasmi ah loo ansixiyay ugu dambeyn iyadoo ay xidigaha kooxda Chelsea si wada jira u qaadanayaan tababarka ugu dambeeyay ayaa Kanté si gaar ah u qaadanayay balse tababara Frank Lampard ayaa rajaynaya diyaar u noqdo kulanka ugu horeeya madama uu xilli ciyaareedkan Premier League dib u bilaabmi doono 17 bisha Juun wa hagaag saacadow hadaba hadii aynu qodobkaasi intaas ku dhaafno aynu soo qaadano qodobki xiga maxkamadda CAS ayaa maanta soo bandhigtay dhageysiga qareenada kooxda kubada cagta Manchester City u doodaya taasi oo ku saabsanayd raacfaanka ay kooxdu ka qaadatay ganaaxii UEFA ku soo rogtay dhageysigan oo socday muddo 3 maalmood ayaa si rasmi ah loo soo afjaray waxaana hadda la sugayaa go'aanka ay maxkamaddu ka gaari doonto kiiska City oo kaalinta labaad kaga jirta miiska kala sarreynta Premier League ee xilli ciyaareedkan ayaa rajaynaysa inay natiijo wanaagsan u soo baxdo waxaana miiska saaran 3 arrimood oo midkood laga filayo maxkamadda kuwaas oo kala ah in meesha laga saaro ganaaxa iyo in la khafiifiyo iyo in sidiisa markaasi lagu daayo dhageysiga maxkamadda oo lagu qabtay hab maqal iyo muqaal ay qareenadu ka sheegeen in ganaaxa UEFA ku riday bishii February ee ahaa in 2 sanadood aanay ciyaaraha Champions League ka qayb geli doonin kooxda Manchester City sidoo kale ay bixiso lacag dhan 7 milyan oo euro uu yahay mid qaldan oo ay dambi la'aan tahay City hadaba Manchester City ayaa la sheegay waqtiga ay sida dhabta ah u ogaan doonto go'aanka maxkamadda ee lagu dhawaaqayo kiiska sida ay warbaahinta Ingiriiska sheegeen go'aanka maxkamadda ayaa soo bixi doona bisha July ee fooday nagu soo haysa taasi oo fursad u siin karta in aanay xilli ciyaareedkan dib loo bilaabay inta aanu dhamaanin ay natiijada ogaato kadibna talaabada xigta isku diyaariso kooxda Manchester City
وهذا أحمد قرينتا سين وكجسوا قدمنا قطب كاسين وهراء وجوسي سعنا قطب هذا كله دوني برامج كفاقدة عيارها حتى وحين سوق قطن دونا ورك وقدم يسوق كليبس ولا قريب أنت وخميزة كوحة قار كودا يكمل تاك واحدة جلسة يخرج واقع شو سكود وجوهري بشتون لكن سوق سوق كليبس كعياري هنا ضيع مفرن ما دام الله فلي ندب كل عو وقت جاي فيه فصدر رسمي قاه الباب بدو وفري جرتي صوتنا وحيتين هوري على كدرال كيورب أنت وضبطني بشن دب وفرمان إنك سوق وحدين يهاي هذا وحاي كوحو سمين يعند رغاق وكل دونا ويكلسي هالشين العياري هنا دو كسب بريا مركا أي سوق دب وفرمو sidaan noo gabartay waxaan kan idigu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ahaa ee dhaqaaqada kooxaha xantaan sida buuxda dibadda ugu soo bixin iyo waliba ciyaartooda la xidhinayo kooxaha kale Chelsea waxay rumaysan tahay in weeraryanka Borussia Dortmund ee Sancho walbaatan jiray uu ku biiro doono kooxda Manchester United sidaas ayay dareenkeed u jeedisay laacibka kooxda Bayer Leverkusen ee Kyle Havertz kooxda Chelsea waxay xidhiir la sameysay kooxda reer Jarmal Bayer Leverkusen si ay ugu soo iibsato labaatan jirkan khadka dhexe ee weerarka xiga halka uu sidoo kale liiska ciyaartooda Chelsea doonayso ku soo baxay Saeed Min Rahm oo garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Aston Villa waxay muddo dheer dhacsantay afar labaatan jirka kooxda reer Algeria Ibn Rahm waxay isku dayay doontaa inay la soo saaxato xattii hadii ay ka badbaado inay dib ugu noqoto heerka labaad oo ay ku sii sugnato Premier League difaaca dhexe ee kooxda Brazil ee Diego Silva waxa uu doonayaa inuu sii joogo qaarada Europe kadib markay Paris Saint-Germain u sheegtay aanay qandaraaskiisa u kordhinayn oo uu xor noqon doono dhamaadka bisha June waxaana uu rumaysan yahay inuu laba sanoodood oo kale ka sii ciyaari karo qaarada Europe shanta kooxood ee Ingiriiska ee Arsenal Aston Villa Newcastle United West Ham iyo Wolves ayaa ku dagaalamaya saxa kaptanka Paris Saint-Germain Diego Silva oo 35 jir ah Chelsea City iyo Tottenham ayaa dhamaantood doonaya difaaca Real Madrid iyo xulka qaranka Monaco ee Ashraf Hakimi oo koob 20 jir noqday waqtigan amaahna ugu maqan kooxda reer German ee Borussia Dortmund Arsenal waxay rajaynaysaa in xiriirka ay la leedahay aabaha dhalay weeraryahanka Aubameyang oo sidoo kale wakiilka u ah wiilkiisa inuu ka caawin doono ilaa jirkan ee shisha cusub ee kooxda uu kaptanka u yahay Leicester City waxay liiska ciyaartooda ay doonaysaa ku darsatay 20 jirka difaaca bidix uga ciyaara kooxda Ajax iyo xulka qaranka Argentina ee Nicolas si uu ugu bedelo Ben Chilwell oo la xirinayo kooxda Chelsea iyo City United ma doonaysaa inay u ogolaato 22 jirka reer Wolves ee Daniel James inuu amaah kaga tago kooxda xataa hadii ay la soo saaxato Sancho RB Leipzig ayaa goonsatay iibisa difaaca reer France ee Doyer oo 22 jir ah isla markaana la xirinayo kooxda Arsenal sababta ku kaliftay go'aankaasi waa in sanad kadib uu heshiiska soo dhacayo uu xor kaga tagi doono kooxda laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Idris Kouya ayaa sheegay aanu damiciisu ahayn inuu ka tago kooxda inkastoo 22 jirkan ay muuqato in albaabada loo furayo si uu u baxo waxna la xidhinayaa kooxaha Premier League oo ay ku jirto Wolves iyo naadigiisa hore ee Everton ugu dambeyn kooxda reer Spain ee Barcelona waxay haysatay la Julay 7-da si ay uga faa'iideysato qodobka lagu burburin karaya heshiiska Inter Milan ay kula jirto weeraryahanka reer Argentina ee Martinez oo 110 milyan oo euro laakiin xilliga wixii ka dambeeya waxa meesha ka bixi doona qodobka xidigan lacagtiisa lagu burburin karayo sida uu qoray wargeyska Sky Sports waa hagaag saacadow hadii aynu qodobkaas intaas ku dhaafno aynu soo qaadano qodobka soo afmeeri doona barnaamijka faaqidada ciyaaraha toobri hore ee Tottenham ee Mauricio Pochettino ayaa magacaabay saddexda laacib ee waqtigan ugu fiican horyaalka Premier League kuwaas oo ah xidigaha ay tahay in uu ka soo dhixbaxo ciyaartoyga la siinayo abaalmarinta BFA Mauricio Pochettino oo bishii November laga caayiray shaqada Tottenham oo lagu bedelay Jose Mourinho ayaa waxa uu banaanka garoomada ku joogay oo uu diidanaa inuu koox kale laylo heshiisku isbaaris kula jiray oo dhigayay in aanu muddo cayiman koox kale qaban doonin mashruuca lacagta badan la gelinayo ee Sacuudigu kacaanka cusub kaga abuurayo horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League oo uu ka iibsanayo Newcastle United ayaa la saadaalinaya in uu hormood looga dhigo Pochettino wareysi taxana oo Mauricio Pochettino bixiyay todobaadkii tagay dhamaadkiisa ayaa waxaa lagu weydiiyay su'aal xasaasi ah oo la xiriira ciyaartoyda horyaalka Premier League waqtigan ka ciyaarta iyadoo laga dalbaday in uu soo xulo saddexda laacib ee uu shakhsi ahaan rumaysan yahay in ay yihiin kuwa ugu fiican xilligan kubadda cagta Ingiriiska tobraha reer Argentina ayaa waxa uu saddexda ciyaartoy ee ugu fiican ka reebay xidigaha Liverpool ee Sadio Mane, Jordan Henderson iyo Virgil van Dijk oo ay dad badan saadaalinayaan inuu midkood noqon doono saddexda laacib oo lagu daray Mohamed Salah ayaa waxa ay
Liverpool u horseedeen in ay 25 dhibcood ku qabato hoggaanka horyaalka Premier League oo ay laba gulood oo kaliya uga harsan yihiin in ay soo aftarto abaartii 30 sanadood ka haysatay hanashada horyaalka oo ay ugu dambeysay 1990kii. Maxamed Salah, Jamie Vardy iyo Emre Aubameyang oo lagu daray Mane oo ah kuwa golasha ugu badan ka dhaliyay Premier League ee ay kabta dahabka u dhaxayso ilaa hadda ayaa aanu soo hadal qaadin markii la su'aalay in uu la soo baxo saddexda laacib ee ugu fiican. Bichantina waxa uu ciyaartay ugu wanaagsan u doortay laacibka khadka dhexe uga ciyaara Manchester City ee Kevin De Bruyne, waxana uu raaciyay oo uu kaalinta labaad ka dhigay weeraryahanka isku waddanka yihiin Sergio Aguero. Ciyaartayga saddexaad ayaa waxa uu u doortay Roberto Firmino oo aanay cidina kaalmaha sare ee saadaasha laacibinta ugu fiican Premier League keenin, laakiin xaqiiqadu tahay in uu yahay xidhiidhiyaha Sadio Mane iyo Mohamed Salah ee marka uu maqan yahay ay dhantaalan tahay kubadda Liverpool gaar ahaan afka hore. Wahagaag aad baad umahadsantahay Axmed Guray qodobkaasi dhigaysteer waxa ugu dambeeyay guud ahaan barnaamijka faaqidada ciyaaraha waad ka dhigaysanaysaan idaacadda Radio Hargeysa codka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo diyaarintii soo jeedintii Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray iyo waliba Saacad Axmed Caydiid waad duubista ayaa Saciid Casiir dhammaantiin iyo dhammaantiin intaynu barnaamijkan barnaamijka xigee isugu iman doono waxaan idinkaga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Arbal ya sibad al awal ibin awain. Arbal ya sibad al awal ibin awain.